السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي wanaagsan asxaabay meel kastood naga daawanaysaan. Xuutiyiinta oo sheegay saakay inay mar kale nagta ka saareen goobaha sifaynta batroolka shirkadda Aramco ee Saudi Arabia dab ka kacay halkaas oo ay warbaahintu soo tabinayaan. dhanka kale Sacuudiga ayaa waxaa la sheegay xukuumadda uu taageeray ee Yemen iyaduna inay weerar ku qaaday goobaha ay Xuutiyiinta joogaan gudaha dalka Yemen. xiisadaha u dhaxeeya Xuutiga iyo Sacuudiga barnaamijka ayaynu si weyn ugu faahfaahin doonaa saakay. wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo waraysi siiyay warbaahinta Turkiga ayaa sheegay in dowlado fara badan ay doonayaan inay ku biiraan isbaaysiga jimcihii lagu dhisay magaalada Makka ee Saudi Arabia. qaybaha dambana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa hortaagan in la saxiixo heshiiska Iiraan iyo Cumaan. maxay tahay caqabadaha hortaagan oo ilaa hadda loo saxiixi laayahay. kulanti wanaagsan asxaabay meel kastoo daga daawanaysaan kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. waa barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo axad aan idiin soo gudbinayno. haddaba taariikhdu waa 9 bisha 8 2026. xiisada Xuutiga iyo Sacuudiga oo mar kale cirka gashay ayaynu barnaamij soo qaadanayna. haddaba saakay waxaa dhacay sheeko la yaab leh. nimankii Xuutiyiinta saakay waxay garaaceen goobaha sifaynta batroolka shirkadda Aramco la yiraahdo ee Saudi Arabia. dab ayaa ka kacay. dad badan marka waxay isweydiinayeen nimanka Xuutiga ah ma ka baqi doonaan isbahaysiga Sacuudiga uu ku jiro Turkiga iyo Pakistan. niman cabsana ma yihiin oo hadda Sacuudi weerarto lagu soo weeraro maslaan. haddaba dad badan waxay sheegeen Xuutigu inaysan ahayn dad baqa sidoodaba. Maraykan ayay isku taageen way iska dhiciyeen. Israa'iil garaaceen iyaduna way garaacday iyada lafeeda waarto iska tagtay maraakiibteedii markay meel walba laga joojiyay. marka wuxuu taageen Pakistan iyo Turki ma ka baqayaan may waxay ka cabsanayaan mal. saakay marka waxay sameeyeen weerar ayay waxay ku qaadeen goobaha shidaalka lagu sifeeyo ee shirkadda weyn ee shidaalka Sacuudiga maamusho ee la yiraahdo Aramco ay leedahay. dab ayaa ka kacalaya meesha. haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay ee arrinka laga qoray. Xuutiga waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen goobaha sifaynta shidaalka batroolka ee shirkadda Aramco Sacuudigu ay leedahay meel ay ku lahayd gobolka Jazan la yiraahdo. haddaba jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa axadda oo maanta waxay sheegeen inay beegsadeen goobaha sifaynta batroolka shirkadda Aramco ee Sacuudiga. waxayna ku taalay goobta ay weerarka ku qaadeen mandiqada ama deegaanka la yiraahdo Jazan ee ku yaala koonfurta galbeed ee boqortooyada Saudi Arabia. haddaba afhayeenka kooxda jamaacada Ansaarullah Yahya Sariic ayaa goordhow wuxuu soo dhigay bogga uu ku leeyahay X ama Twitterka warbixintan isagoo sheegaya inay u suura gashay kooxdoodu inay garaacaan meeshii batroolka sifayntiisa shirkadda Aramco ee Jazan iyagoo ku garaacay sida uu yiri diyaarada Dorora. waxaana uu sheegay in halkaasi ay heleen warbixinta inay la heleen meeshii ay doonayeen oo ay halka gubeen. diyaarad Dorora dhex gelin uu leeyahay oo isqarax uu ku xiray meeshii shirkadda ee sifaynta batroolka Jazan. marka waa meel shidaalka iyo sifaynta iyo warshaduhu ku yaalaan oo ku taala koonfur galbeed Sacuudiga. shirkadda marka Sacuudiga ee maamusho shidaalka ee Aramco ayaa iska lahayd. marka warbixino kale oo soo baxay waxay sheegayaan in dab xoog leh uu ka kacay meeshii oo dab xoog leh isqabsaday. haddaba maxaa fal celin oo ka iman kara Pakistan iyo Iiraan? waa imtixaankii ugu horreeyay isbaaysigii Maka lagu saxiix. waxaa leeyahay isbaaysigii ugu horreeyay Maka lagu saxiixay imtixaanka ugu horreeyay horyaal mise isbaaysigu waxa kan yaryarka ma fiiriyo dowlado waaweyn marka ay soo weeraraan Sacuudigu difaaci doona. jabhadaha yaryarka kuma jiraan miya lama yaqaano ilaa hadda. marka
wax waro ka soo baxay dhanka isbaahaysigii Pakistan iyo Turki iyo ma jiro. Sacuudiga laftirkiisii ayaa yaaban. Marka hawshaasu halkaas ayay ka dhacaysaa ay maraysaa. dhanka kale Sacuudiga wuxuu isticmaalayaa oo uu diyaarado daroona soo siiyay ciidanka dawladda Yemen oo uu taageerayo si ay iyaguna u garaacaan Xuutiyiinta. haddaba marka iyaguna markii Sacuudiga la garaacay saakay ayay weerar ku qaadeen goobaha Xuutiga uu joogo sida ay sheegeen. haddaba Yemen wararka ka imanaya waxay sheegayaan ciidamada xukuumadda Yemen ee Sacuudigu taageero ayaa iyaguna waxay garaaceen oo ay bartilmaameedsadeen gooba la sheegay inay joogeen Xuutiyiinta gobolka la yiraahdo Al-Daalic ee wadankaasi Yemen ka tirsan. haddaba xukuumadda Yemen ayaa sheegtay inay iyaduna markeeda weeraro dhinaca droniska ku qaaday goobaha ay joogaan jamaacada Xuutiyiinta ee gobolka Al-Daalic kaasoo ku yaala koonfur galbeed wadankaasi. waxaana ay sheegeen inay khasaare u geysteen dhimasho iyo mid burbur ahba ay u geysteen kooxda jamaacada Ansaarullah. marka iyaguna warkaasay ka soo daba saareen. ninkii Yaxya Sariica markuu Sacuudiga nagta ka saaray yiri qolada dawladda Yemen ee Sacuudiga taageero Yemeniyiinta ayaguna waxay yiraahdeen Xuutiga nagta ka saarnay. war kale oo hadda soo dhacay isaguna wuxuu sheegayaa deegaanka la yiraahdo Ma'arib inay garaaceen Xuutiyiinta iyagoo drones iyo sawaariikh hadeer ku garaacay. waa meelaha dawladdan Yemen ay joogto waaye oo marka Sacuudiga uu taageero. marka xaalku marka Sacuudigu halkaas waa ka xuntahay sheekadu marka aad ay u sii kululaanaysaa. Xuuti wuxuu taagay aniga maxaa iga burburay hadii la isoo weeraro. laakiin Sacuudiga meel walba shidaalkiisii sifayti batroolka alaabtii taala waxa yaala mashaariicdii la lahaa marka la gaaro 2030 iyo meelahaas ayuu ninkan ku haminayaa inuu Sacuudiga horumar weyn gaarsiiyo. waa boqortooyada meesha degatab nimankan ayaga guryo muraayada ku jira Sacuudiga. diyaaradaha daroonka Xuutiga la iska celin karo ilaa Israa'iil ay garaacayeen kuwan hoosteeda ugu jira daris booy. marka sheekadaas marka iyaduna halkaas ay maraysaa. dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga ninka la yiraahdo Hakan Fidan wuxuu joogay jimcihii Makka ayuu joogay. heshiiska markii Erdogan uu la saxiixanayay Sacuudiga iyo Pakistan wuu la socday. ninkii marka dib markay ugu laabteen Ankara ayaa waraysi laga qaaday wariyaasha wakaaladda wararka Anadolu ayuu u waramay. waxay weydiiyeen isbahaysigan dhowr su'aalo muhiim ah la weydiiyay ninkan. waxa la yiri isbahaysigan faa'iidada Turkiga ugu jirta midda labaad ma saddexdan kaliya ku koobnaanaysa maxaysa Turkidu u dooratay inay gasho waxyaabahaas ayaa la weydiiyay maadaama ay ku jirto Turkidu gaashaanbuurta NATO ay ku jirto isbahaysigan maxay uga baahan tahay waxyaabahaas oo dhan dhowr su'aaladood oo muhiim ah la weydiiyay. marka ninkan wuxuu leeyahay marka hore wuxuu ka bilaabay isbahaysigan waa isbahaysi dawladaha islaamku ay samaysanayaan. isbahaysigaas marka hadda saddex dawladood aan ku bilownuu leeyahay laakiin dawlado fara badan oo muslimiina ayaa raba inay ku soo biiraan oo isbahaysiga ka mid noqdaan. waataan barnaamijkii xalay ka hadlaynay madaxweyne ku-xigeenka inuu lahaa Masar ayaanu ka shaqaynaynaa sidii ay loogu ogolaan lahaa isbahaysiga inay kusoo biirto. marka ogolaanshiyaha ku biiridda saddexda wadana leh dadkii aastay oo macnaha shirkada ku ahaa isbahaysiga waa Sacuudiga, Pakistan iyo Turki. marka saddexdoodu waa inay wada waafaqaan qofka soo galaya ee maaragtay hawsha qabanaya. marka wuxuu leeyahay way fura tahay oo wax xiran ma ah oo macnaha kor kama xirna saddexdeena kaliya ma la dhaha ma. marka way fura tahay laakiin waa laga xaajoonayaa dawladahaas ay ugu soo biirayaan waxaasoo dhan. marka dawlado fara badan ayaa hadda ku soo biiri kara oo haddana soo dalbaday uu yiri. taas waa midaas. midda kale NATO waxa laga weydiiyay wuxuu yiri wax iska quseeyay ma jiraan. NATO waa ku jirnaa halkanna waa ku jirnaa. NATO macnaheeda waxa waaye iyadoo gaashaanbuurtaas ku jira sharci noo diidaya iyo qaanuun noo diidaya inaan NATO ku jirno
oonan isbahaysi kala geli karin ma jiro marka waa inaa annagu haddiiba qaanuunka iyo sharcigu noo ogol yahay wax naga xadidaya jirin waa la geli karnaa isbahaysi cidaan rabno dowlado badanoo wuxuu yidhi naata ku jira oo isbahaysiyo kala ku jira waxaa ka mid a midowga yurub nimankan wada yurubiyanka naata nugula jira midowga yurub ay leeyihiin isbahaysi nooc kasta xataa lacag isku mida wax badan ay leeyihiin marka annaguna haddaan duwalu islaamiya nahay ama dowladaha islaamka inaynu waxaynu annagana aan isu keensanno maxaa noo diidaa yidhi xaggana waa ku jirnaa tira waa ku jirnaa uu leeyahy marka waraysigaas ayuu bixiyey isaguna tafaasiil ayuu ka bixinayay halkaas wixii ka dhacay waa tahay qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa ilaa hadda waxaa la leeyahay miiskuu saaran yahay waa la saxiixi rabaa heshiiska arrimaha hurmus ku saabsan ee iiraan iyo cumaan marka waxay leedahay aljaziira maxaa hortaagan waxa kan maxaa loo saxiixi lahay iiraan waxay leedahay waa ogolahay cumaan waxay leedahay waa ogolahay haye yaa diidan haddaba marka aan aragno warbixin kooban oo arrinkaa laga qoray aljaziira waxay ciwaan uga dhigtay muxuu dib ugu dhacay in lagu dhawaaqo heshiiskii iiraan iyo cumaan oo ku saabsanaa arrimaha hurmus haddaba wariyaha telefishinka aljaziira uga soo waranta magaalada tahraan gabadha layidhaahdo raniya qaasimi ayaa sheegtay dib u dhacan heshiiska in lagu dhawaaqo cumaan iyo iiraan inuu markaasi salka ku hayo sida ay sheegtay arrimo ku saabsan dhinaca qaanuunka iyadoo sidoo kalena weli aanay saxiixin golaha layidhaahdo golaha amniga qaranka iiraan iyo weliba aayatullaahiga waddanka iiraan ma ujeedaa labada ugu sarraysa waa inay aqbalaan oo ay ogolaadaan golaha sare ee amniga qaranka iiraan ogolaanshiyihiisa kadibna aayatullaahiga kama dambaysta inuu saxo marka labadii ugu weyneedaa dhimanay leeda marka maxay samaynayaan labadan sababta ay ilaa hadda u ogolaan la'yihiin maxay tahay shalay waxaa hadlay taliyaha ee afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka iiraan waataan halkan idinkaga soo gudbiyey ciidanka ilaalada kacaanka iiraan golaha amniga qaranka iyo aayatullaahiga waxaan oo dhan waa isku koox muxuu yidhi ma la furaayo hurmus ilaa shuruudaheena la aqbalo yidhi maraykanku aqbalo marka nimankaanuna miiskay u saarantahay ma saxeexayaan ilaa shuruudihiyaa la sugayaa marka xaalku halkaasuu marayaa barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta oo axada waa nagaytaa laagareeya oo sheergareeya inta aan mar kale kulmayno haddii alla idmo iyo barnaamijyo kale asxaabay waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo